maanta waxaan joognaa webxo. Webxo waatana hal qof uguma imaan, kaliya waxaa ugu nimidnayd saddex nim oo qaarkood shirkadda joogay, iyo waxaa ugu nimidnayd dameero kaliya. Wax kaloo Ilaahay abuurto oo jooga magaalada Sarkeyteen malaha. Taasa cid kus dameero hal noolaa oo dameerahaasi saddexda nin ahayn, wallaahi waa ka xaaraa. Dee hadda la qabto markii ciidanka dowladda hadda soo gaaray magaalada waa qabeyey, waa anaga hadda ku sugan hal qofa male oo qof uma joogto. Meel qof joogin marka hadii la qabtay Allah xoraayna horta waa la yaabay. Dadka maanta aaminsan ilaa weli aan meesha lagu noolaado, wallaahi waa ma aqaan waxa ka sheega, laakiin way dhici doontaa. Ana insha Allah abtaan waa laga yaabaa dadkii magaaladan deganaa, magaaladan aragtay weyna ka badan laalkaas ka muuqata. Hal qof aysan deganay oo culamo iyo caamo duq iyo cadu inta ka dhexeyda ay joogeen, hawo umadda jooga damaar damaar meelaha taagana ku arkay, bas wax kale kuma arkaysa. Wax kalead ku aragtaa halkaas waxa socda waa ciidankii, xaggaas hadana waxa soo socda waa ciidankii. Waxa magaalada ugu nimnado dameerahaasa ka jiray saddex warbal yaabkaanoo kale. Wax yar oo yool baar ah meelaha lagu yool baari hayo, wax wala rogay meel wax ka sawir masala eber. Kana qaar ka mid ah ciidankii dowladda oo magaalada soo gaaray ayagaan wareysanaynaa. Ni waxaad iga rabaa aan waxa qabatay maati webxo yaa ku aragtay ana ugu timidaan dameer bisa ugu timida. Dadka wadadooda xag jira waa dad qalbigooda iyo maskaxdooda la duuriyey. Insha Allahu Taala waa ina dadka lasoo dumo sida ay umad ula mid noqdaan. Umadii magaaladan deganeed hawda xageed umadii magaalada deganeed sababa maskaxda oo ka dhacay waana wad waana la tageen ayaga raacaan. Insha Allah waana ka soo celin doona. Insha Allah doona.